daawada yaal ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey ex madaxweynihii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud oo afka soo furtay isla markaasina ku dhegan madaxweyne farmaajo sheegay wariyaasha uu xirxiraya inaysan cadaalad ahayn isla markaasina sheegay in ay tahay mid ka baxsan dimuqraadiyadda iyo xorriyadda saxafiga si kastaba ha ahaatee xariga saxafiyiinta waa calaamad muujinaysa ayuu yidhi dhaqan keligiis talisnimo isla markaasina madaxda filla soomaaliya ay ku dhaqaaqday maadaama shalay la xiray weliya caan ah halka uu madaxweyne farmaajo uu ka sheegay qoraal uu yidhi mashiinkii neefta ayuu qaatay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa cambaareeyey xariga weriya cabdicasiis axmed gurbi oo madaxtooyada soomaaliya ay dacwad kusoo oogtay isla markaasina xabsiga ay u taxawday in loo hanjabo oo la xiro saxafiyiinta si loo aamusiyo ma caawinayso ayuu yidhi dimuqraadiyadda dalkeena aan jecelnahay ee soomaaliya xariga wariyaha weyn ee master gurbiya kana tirsan goobjoog idaacadda goobjoog ee magaalada muqdisho waa calaamad muujinaysa waa dhaqan keligiis talisnimo ah oo socda ayuu yidhi xildhibaan xasan sheekh maxamuud ahna madaxweynihii hore ee soomaaliya qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee facebooka ee xasan sheekh maxamuud dowladdii uu hogaamin jiray xasan sheekh maxamuud ee iminka garbaashaya dowladda farmaajo dowladdii uu hogaamin jiray xasan sheekh maxamuud madaxweynaha ka ahay ayaa la ogaay inay xirxirtay saxafiyiin aad u fara badan iyadoo maxkamadda soo taagtay qaar kaloo badan oo lagu soo eedeeyey inay u gafeen hay-adaha dowladda iyo sharafta madaxweynaha iminkaasi oo waa xasan sheekh maxamuud oo talada hayay sidoo kale xasan sheekh ayaa xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka hawada ka saaray idaacad weyn oo ku taala magaalada muqdisho oo xirneed muddo dheer kadib waxayna dad badan isweydiinayaan sida shaqsi noocan ahay oo ugu doodi karo wariye la xiray maanta markii uu talada dalka hayane in markaasi wariyaal aad u fara badan la xirxiri jiray xataa idaacaddu hawada ka saaray si kastaba ahaatee xasan sheekh maxamuud ayaa macquul ay tahay in xilligaasi markuu talada hayay wariyaasha la xirxiri jiray uusan ogeyn laakiinse ay dhacday ay taariikhda ku qoran tahay in wariyaal aad u fara badan la xiray isla markaasina idaacada qaarkood hawada laga saaray iminka ayuu u doodayaa wariyaashii la xiray ee magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee shalay ookiyaalo cagaaran ayaa ugu jiray maantana ookiyaalo cad ayaa ugu jiro ayaa la leeyahay si kastaba ahaatee xasan sheekh maxamuud ayaa maanta sheegay in wariyaha si deg dega loo soo dooyay isla markaasina xorriyadiisa dib loogu soo celiyo shalay ayay ahayd markii saldhigga degmada hodan ee magaalada muqdisho loogu yeeray weriya cabdicasiis axmed gurbi oo ka tirsan idaacadda goobjoog oo ka tirsanaa wariyaasha iyo maamulka warbaahinta goobjoog iyadoo kadib loo sheegay inuu xiran yahay isla markaasina hadda wixii ka dambaysa uu jeelka galayo warar madax bannaan ayaa sheegaya in wariyaha loo xiray qoraal uu ku faafiyey baraha bulshada oo uu ku sheegay in madaxweyne farmaajo uu qaatay mashiinka loogu talagalay neefsiinta sababada marka shaqada uu joojiyo ama ciriiri ay gasho kaas oo loogu talagalay dadka uu soo ritay cudurka caabuqa 19 ee jiifa isbitaalka martini halkaasi oo lagu dabiibaya ama dad badan uu karantiil ku tahay si kastaba ha ahaatee mashiinkani ayaa si rasmiya loo caddeeyey inay filla soomaaliya qaadatay laakiin waxaan la ogeyn in madaxweyne farmaajo gudihiisa ama xafiiskiisa la dhigay warar qaar ayaa sheegaya in saraakiil sarsare ama dad u dhow madaxweyne farmaajo ehelkiisa ka mid ah oo halkaasi cudur caabuqa uu ku dhacay isla markaasina loogu talagalay mashiinkaasi isbitaalka martina laga soo qaaday filla soomaaliya lagu hayo si kastaba ha ahaatee weli maysan ka hadlin filla soomaaliya oo weli way ka gaabsatay xasan sheekh maxamuud waxa uu leeyahay wariye gurbiye si nabdoon ha lagu soo deeyo sidaani cadaalad ma aha dhaca kale deekhdii imaaraadka carabta uu kasoo dejiyey muqdisho oo yaab iyo fajac ku abuurtay dhammaan wasaaradda caafimaadka iyo dadkii halkaasi jooga isla markaasina wixii la filaya aan ahayn wax kale ay kasoo yaaceen kartoonadii deekhdii dowladda ay ahayd ee dowladda imaaraadka carabta ee shalay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada muqdisho ayaa noqotay wax ka duwan wixii la filayey sida ay sheegeen warar kasoo baxaya gaar ahaan dadka tirsan wasaaradda caafimaadka dayuuraddii ka timid imaaraadka carabta ayaa muqdisho ka dejisay 23 tan markii hore lagu tilmaamay agab caafimaad oo lagaga gaashaamanayo cudurka caabuqa 19 sida maasgaraha daaweynta iyo neefsiyeyaal qalabka naafada lagu xiro iyo kuwa looga gaashaanto cudurka caabuqa 19 ee dhakhaatiirta loogu talagalay ee markii ay ku hoolan yihiin qof qaba cudurka caabuqa 19 ee ka gaashaantaan ila wareedyo ku dhow wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya ayaa sheegaya kartoomada markii la furay laga helay oo keliya saabuun dareere ah oo gacmaha lagu dhaqdo taas oo si weyn uga yaabeen mas-uuliyiintii dowladda halkaasi joogtay isla markaasina deeqdaasi furtay si kastaba ha ahaatee deeqdaasi ayaa fajac noqotay oo dowladda federaalka soomaaliya ay iskaga mahad celisay qoraal ay soo saartay dowladda soomaaliya ayay isla shalay kaga mahad celisay gargaarka imaaraadka oo ay ku sheegeen inuu muujinayo xiriir soo jireen ah
oo labada dal ka dhexeeya isla markaasina u mahadceliyeen. Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa la ogeyn waxay ugu dan leeyihiin maadaama dhowrkii sano lasoo dhaafay ee xiriirkooda xumaa Imaaraadka iyo dowlad federaalka Soomaaliya. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli dad badan ay shaki ka muujinayaan gargaarka ka yimid Imaaraadka Carabta oo ahaa mid lama filaan ah, maadaama xiriir labada dowladood uusan fiicneyn labadii sano ee lasoo dhaafay, Imaaraadkuna uu waday jallaafooyin iyo hagardaamo ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo sidii la doonayay aysan ugu suurta gelin isla markaasina difaac xoogan laga galay, si kastaba ahaatee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iminka waxay iska dhigaysaa inay garab taagan tahay ummadda iyo dowladda Soomaaliyeed, isla markaasina saabuun ayay magaalada Muqdisho kasoo dejisay. Dhinaca kale, madaxweyne Daniyo oo cafis u fidiya maxaabiis fara badan oo ku xirnaa Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Daniyo ayaa maanta cafis u fidiya maxaabiis ku xiran maamulkaasi, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Qoraal ka soo baxay xafiiska Daniyo ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa 194 maxbuus oo madaxweynuhu uu fidiyey cafis, kuwaas oo ku eedeysanaa dembiyo fudud isla markaasina aad u fududay oo la doonayay in xilligii loogu talagalay ay dhammaystaan, laakiinse madaxweynaha ayaa cafis u fidiyey. Sidoo kale, wararka ayaa waxaa laga sheegayaa in ujeeddada ay tahay sidii loo xakamayn lahaa faafinta cudurka caabuqa 19 oo dhibaato xoogan ku haya duukintiisa kale, isla markaasina saal Soomaaliya uu ku faafayo. Puntland ayaa dhinaca kale sheegtay inay bilowday qorshe lagu diyaarinayo haamaha oksijiinka ah si loo helo oksijiin ku filan deegaanada maamulka oo dhan, isla markaasina qof kasta oo soo xanuunsada oo helo oksijiinka. Toddobaadkii u dambeeyey, Puntland ayaa waday dadaallo ugu hortagaysa cudurka faafa ee caabuqa 19 iyadoona soo saaray go'aan looga hortagayo hannaankaasi, isla markaasi wacyigelin xooggan ka bilaabay Puntland, isla markaasina dadka qaarkood la sheegay inaysan meelaha qaarkood isugu tagin ay afar ka badan aysan isugu tagi karin. Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey ilaa 60 cudurka ka mid ahi, kuwaasoo intooda badan haatan lagu karantiilayo gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasina halkaas lagu hayo. Si kastaba ha ahaatee, cudurkani ayaa waxaa la leeyahay Soomaaliya haddii uu ku faafo dhibaato xooggan ayaa ka imaan kara, maadaama caafimaad ahaan aysan dalka u awoodi karin, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya aysan awood u lahayn waxyaabahaasi. Dhinaca kale, wasiir maarey oo si adag isaga difaacay weerar uga socday baraha bulshada, isla markaasina difaac xooggan soo galay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, ayaa ka jawaabay dacaayad maalmihii lasoo dhaafay la wareejinayay baraha bulshada, taasoo gaf loogu geysanayo wasiirka wasaaradda iyo guud ahaan wasaaradda warfaafinta. Arrintan ayaa timid kadib weerar culus oo wasiir maareeye maalmahan dambe uga socday baraha bulshada, kadib ogeysiis telefishinka qaranka loogu raadinayay gabdho oo muran badan dhaliyay, isla markaasina shuruudo la yaab leh halkaas lagu soo bandhigay. Qoraalka wasiir maareeye xafiiskiisa ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dano gaar ah laga leeyahay dacaayadaasi loogu fidinayo baraha bulshada, wuxuuna sheegay inuu xushmad gaara u hayo haweenka isagoo dhalay gabdho qaarka ay la dhasheenna, sidoo qoraalka lagu sheegay. Si kastaba ahaatee, difaacani oo galay Master Maareya ayaa waxaa la leeyahay kadib markii ay caqabad xooggan soo wajahday isla markaasina fadeexad xooggan imaatay, ayaa tafaftirihii telefishinka qaranka uu iscasilay, isla markaasina sheegay in uusan warqadaasi shuqul ku lahayn, maadaama warqad ama codsiyada saas oo kale tafaftiro uu dalban karin, laakiin maamulka TV-ga uu dalban karo. Dhinaca kale, Ethiopian Airlines oo gargaar caafimaad keenta magaalada Muqdisho maanta soo cagadhigatay, waxaa goordhow garoonka Aadan Cabde soo cagadhigtay diyaaradda Ethiopian Airlines, taas oo sida gaar caafimaad oo degdega u siday dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi soo cagadhigatay. Diyaaraddan oo haatan taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa sida agabka caafimaadka loogu talagalay xakamaynta cudurka caabuqa 19, kaasoo uu Soomaaliya ugu deeqay maalqabeen u dhashay waddanka Shiinaha, isla markaasina usoo marsiiyey dalkaasi Ethiopia oo loogu dhigay geeska Afrika in Ethiopia ay u maamusho sidaasoo kale u qaybiso. Sidoo kale, waxaa garoonka ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo la wareegi doonto qalabkaasi caafimaadka ah. Shalay ayay ahayd markii Imaaraadka Carabta uu qalab caafimaad ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal kula jirta cudurka caabuqa 19, isla markaasina noqotay mid faliwaa ah maadaama halkaasi laga helay saabuun dareerta isla markaasina gacanaha loogu talagalay. Soomaaliya ayaa xaqiijisay, sidaan hore u sheegnay, kiiska ilaa 60 qofood, kuwaas oo haatan ku jira xaaladda karantiilka, isla markaasina qaarkood lagula tacaalayo. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya ayaa diyaar u ah isla markaasina inta ay karankeeda ay tahay ee ka hortaga cudurka caabuqa 19 wacyigelinta. Sidoo kale, magaalada ugu weyn ee Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa bandow la saaray 8 habeenimo ilaa 6 habeenimo, taas oo loogu talagalay dadweynaha inaysan isku imaanin isla markaasina ay ka hortagaan.
dowladda federaalka soomaaliya madaxdii hore iyo mucaaradka dhammaan ayaa wacyigelin toosa sameynaya, isla markaasina ummadda soomaaliyeed u sheegaya inay guryahooda joogaan, isla markaasina nadaafadda ay ku dadaalaan, haddii ay awoodaanna afka soo xirtaan, haddii ay awoodaanna aysan laba ka badan aysan meel wada fadhiisan. Taas ayaana suurtagal ah in xakamaynta lagu xakameeyo cudurka caabuqa 19 oo adduunka aad u bahdilay. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii dalkaasi Maraykanka uu dilay 2,400 in ka badan, waa 24 saac gudahooda ama maalin ayuu halkaasi dilay. Maraykanka ayaa iminka waxa uu sii marayaa in ka badan 600,000 oo qofood, taasi ayaa la leeyahay in laga yaabo ilaa 1,000,000 inuu xiro isla bishan gudaheeda, maadaama si xawli yahay dadka usoo ridanayo. Si kastaba ha ahaatee, Yurub ayaa iminka laga dareemayaa inuu xoogaa sii yaraanayo, isla markaasina dabayaaqada bishaani la leeyahay meelaha qaarkood ayaa la furayaa. Halkaa naga daawanaysa Calan Sida Media, fadlan nala joog oo subscribe saar gambeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyey.